waxaa deegaanka ee degmada Laasanood ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii shanaad. Kalfadhigaasi uu furay maayirka degmada Laasanood ayna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Kalfadhigan intuu socdo ayaa lagaga hadli doonaa howlaha horumarinta degmada Laasanood, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: maanta oo ay tahay 4-tii bishii 9-aad 2022 waxaa xarunta dowladda hoose degmada Laasanood nooga furmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Laasanood. Kalfadhigaas oo ah ajendihiisu yahay 3 ajende oo ay kaga doodayeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Ajendaha koowaad oo ah nabadgelyada degmada Laascaanood. Ajendaha labaad oo ah arrimaha abaara, iyadoo aynu ognahay waqtiga aynu ku jirno inuu yahay waqti kulul oo abaara. Ilaahay ha inaga samata saaro oo Ilaahay waynu baryayna in Ilaahay inaga soo jebiyo. Wuxuu yahay ajendahaasi sidii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood doorka kaga beegan xaaladda abaaraha ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ajendaha saddexaad oo ah miisaaniyadda ama qorshaha 2023 ay ku shaqaynayso golaha deegaanka ee degmada Laascaanood looguna shaqayn doono dadweynaha degmada Laascaanood weeye ajendaha saddexaad. Saddexaas ajendi ku kooban yahay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaa intaa noo raaca arrimo technically oo xeerar kii lagu dhaqi lahaa ama lagu maamuli lahaa hawl socodka dowladda hoose degmada Laascaanood, oo aanu iyadana kalfadhigan kaga faa'iideysan doono. Marka maanta oo ah 4-tii bishii 9-aad 2022 waxaa si qurux badan oo habsimiya noogu furmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Laascaanood, loona socon doona ayaamahan soo socda insha allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan noogu dhammaan doono. Aniga u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo xogeeyaha fulintaba, aan aad ugu mahadcelinayo. Waxaan rajeynayaa inuu si habsami leh noogu soo xidhmo insha allahu tacaala. Qodobada aanu sheegnay iyo wixii aanu kaga wada hadli doono iyo afkaaraha aanu ka doodi doonana si cilmiyeysan aanu isla afkaran doono uguna go'aamin doono. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan mar labaad salaamayaa bahda saxaafadda oo mar walba la garab taagan dowladda hoose degmada Laascaanood iyo golaha deegaankaba, gacan weyn hadday tahay xagga miidiyaha iyo baahinta waxqabadka dowladda hoose iyo golaha deegaanka ku hayaan. Nuriye, telefishinka CBA magaalada Laascaanood.